marka aad qaranka difaacdo iyo waxa aad waajib ku leedahay aragtidaada saxda aad dhiibato yaa aad tiraahdo war sidaasay ku jirtaa sidaa kuma jirto ayaa loonaya xukuumadaadu ololeynaysaa iyo war ismaawki mucaaradka ahaan jiray mukadeema barees ama xukuumadu ku faylayo waxaas aad la iska dhurayaa laakiin anigu xaqiiqada marka aad doonayso qaranka difaaca marka mucaaradka ahaan aanu qaranka difaaci jiray haddii aan ma garanaysaa in ma ka ur madax bannaan aan ahayna qarankan difaaciya haddii aan xukuumad ku jiro markaana mar walba aanu qaranka Soomaaliya ma difaaciya maxaa kugu kalifay dembi waleeda waxay igu kalifay dee taariikh baan ka sheekeeyay anigu iyo hadal dib meesha yaalla madax waxay kaga soo noqon maxay kaga soo noqon qofka dukhunta sheego maxaa ka soo noqonaya ugu dambeyn farinta u direyso shacabka reer Soomaaliland waxaan farintan u dirayaa waxa weeyaan in ay qaranka difaacaan meel loogu soo wareejiyo mucaaradka muxaafadba wixii wanaagsanna la soo raaco wixii khaldanna markaa la iska qabto taasaanu soo jeedinayaa dhowaan waxa isbahaysi isku biiray wadan iyo kaa adiga ka cismaan ahaan arintaas adiga sidaba kula muuqata iyo dambe isbaa la kala iibsadaba yara muuqata aniga iyo dambas ayaa la kala iibsaday marka kulliiba xambaarada cid unbay ku dhici doontaa bicid ay ku dhaceeba inuu iigan haddee labada inane amul maadeerka mahay kulli mid unbaa waxaan balanayaa dingaraaro weyne ay ku dhacday kay ku dhacday doorta uu soo bixi doonaa marka bal weyne iigana weyne ku sugan hadda wax soo baxa laakiin isbahaysiga miyaan la odhan karin xukuumadda deemiya wafkeeda ku hadlaya urur baan ahay aniga dee ururkayga igala hadal annaga waxba lafjab lagu maaha annaga waxba lafjab faa'iidaa bay annaga noo tahayba marka urur weyn oo tartami lahaa baabad mudaa inuu meesha ka baxay